asalam ullahi caleykum waraxmatu wabarakaatu kulan wanaagsan meel walba wa joogta halkani waa dunida enty four ramadan krim kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar ku saabsan dhinaca iyo ethoobia barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob haddii u golsaamox qodobka koowaad waa qanijebintii militariga cusub ee magaca cusub loo bixiyey ee maanta kasoo ifbaxay wadanka ethobia qodobka xigana waxa uu yahay arrintii maalmahan baan warbixinada kala duwan ka sameyneynay ee ku saabsanayd ciidamada kala diridooda ma aha mid waafaqsan dastuurka wadanka ethoobiya jiritaanka ciidamadaasi waa hadal laga soo xigtay taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga waddanka ethoobiya halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa iyo hadalladii maanta madaxda kala duwane ay ka jeediyeen munaasabadaasi qarinjebinta ahayd muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waad ku mahadsantihiin fikradaha iyaarada kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta aan ku bilowno wadanka ethoobia maalmahan waxaa si weyn looga hadalhayaa isbedel lagu sameynayo dhinaca ciidamadii deegaanada gaarka ah ee liyw booliska loo yaqaanay luqada amxaariga sidoo kaleetana ah deegaanada looga yaqaanay ciidamada gaarka ama deegaanka soomaalida cagaarka ciidamadan waxaa warar kala duwan ee kasoo baxayeen tan iyo markii la sheegay in la kala dirayo waxaana jiray warar sheegaya inaan la ysku waafaqsaneyn laakiin midaas yada waxaa beeniyey taliyo ku-xigeenka ciidamada federaalka ee wadanka ethoobiya waxa uuna sheegay in arintan dhammaan mas-uuliyiinta ee qusayso lagala tashaday la yskuna wada waafaqay in la kala diro ciidamadaasi xokalet o aan helay ayaa waxay sheegaysaa in inta badan madaxda dowla deegaanadu markii uu abiy axmed arrintaasi kala hadlayay in ay aqbaleen marka laga reebo madaxweynaha deegaanka amxaarada inkastoo iyaga laftoodu aada moodo hadda inay mid dan ah ku aqbalayaan haddana sidaas ay tahay marnaba raali mayna ka ahayn waxayna dowladda ku kallifeen in afayeenkaw wasiiru duwlaha wasaaradda warfaafinto ay shir janaa'id qabato sheegtana inaan deegaan gaar ah loo dan lahayn deegaanka amxaaraduna uu ka mid yahay uun deegaanada kaleeto hadallada la sheegayo ee arrintaasi ku saabsanna ay waxba kama jiraan ayihiin deganka amxaarada dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacayay oo looga soo horjeedo in lakala diro ciidamadaas iyagosheega in amnigood khatar ku jiro marnaa aysa aqbali karin nciidamdasagnhuldhawreed egnyiin mara firiyo oramo oo halmar ikusoo dhaaa ua waxba ka hranin iyo dhinaca kalee t b lfyaa dagaal kala duwan ay wadagale kana haystaan dhulkaasi waxay sheegeen marka la fiiriyo arrimahaas in ay iyagu yihiin kuwo marnaba aan ciidamadaasi gaarka ka maarmin dhulka ay degan yihiin dhibaatadaas dhexda uga jiro loona baahan yahay inay dowladu arintaasi dib u fiirin ku sameyso dibadbaxyadii waaweynaa ee degaanka amxaarada oo shalay hilaa maanta dhacayay waxaa lagu gubay hanti fara badan oo dowladu ay leedahay waxaana kamid ahaa baabuurta dowlada federaalkee wadanka ethoobia ciidamadeeda boolis federaalka iyo sidoo kaleta kuwa boolisku ay lahaayeen waxaa jira goobo kaleeto oo la carqaladeeyey dhibaatooyina loo geystay iyada oo ay halkaas ka taagan yihiin culaysyadaasi kala duwan iyo weliba khilaafaadkaas aad moodo inuu sii xoogeysanayo ee la xiriiraa arrinta ku saabsan kala dirista ciidamada ayaa qaar kamid ah qodobadii aan xala idiinku soo gudbinay aan idiin sheegnay taliska miltargawaanka etoiaarintaas ka hadlay waxaa kamid aha waxyaabihii uu ka hadlay taliska milatariga wadanka ethobia sharci ahaanshaa ciidamada gaarka ee deegaanada waxa uuna sheegay dastuurka wadanka ethobia inuusan ogoleyn wax ciidan ah oo aan ahayn ciidamada dowlada federaalk waxayna sheegeen inay taasi markii horetaba ahayd mid dastuurkaan waafaqsanan dhibaatana u keenaysay ciidamada layuga markaan dhanka dastuurka waddanka ethoobia u fiirinno sharci kuma aasaasna kumana jiraan waa sharci darood dastuurka ciidan hubaysan oo uu aqoonsan yahay waxaa jira milatariga federaal booliska iyo booliska caadiga wax sharci ah m disa sidaas dartee waa in aan sarciga kusoo dabaalno oo aa waafajina suruucda kala duwan e wadanka wua astuurka ogola suurtagal ma ah inay wadanka ka jirtwaxa sidas yitaliya uxige cidaa miltarga e wadana etobia warysi dheer oodhinacyo badan taabanay na kaga jawaabay arimaas seega si kaleet walaa wasara warfainiyawa ku seega sie jard in aga si wadi doono sidii loo gabagabayn lahaa arintaas iyada ah loona dhamaystirila iyado sheegtay inaysan jirin haba yaraate cidi gooni ah oo loogu dan leeyahay arintaas ama lagu dhibaataynayo dadka arimahaasi ku andacoonayana ayyihiin kuwo dana gaara leh taliyaha ciidanka ayaa sidaas oo kaleeto sheegay waataniye kuxigeenka in arintani ay tahay mid dana gaara laga leeyahay intaa hadii aan kaga gudubno qodobkaasi aanu gudubno

كاسي او مدو سعودي يشاقوين كا دولة ده اثوبيا مدوين كان باوحا يكو جرتها ديار جرو اسباد اللاكا لدوان هل كان كتب ايو ما هاي ريز الوزارة ابي احمد وحلا دافا ينا مجرو حتى لنا عيادة أمنجأ يسيا ايا سياسة دا ايا دينا عكسته شاقوين كلا دوان ايا لغو تلقشايا ان لغا قبت وحيا باها صوب سعودا كواس ايا لامدهين كوا كلا تانا واي لكن وقت جيدا iyo markaa ay noqoto ayaan tebin doonaa ama aan idiinsoo gudbin doonaa waxaa laga yaabaa inay soo baxaan xogo kale oo xasaasi a oo xitaa hada aadan filaynin adigu laakiin warar sheegaya ay jiraan hadadan lafteeda inuu ra-iisal wasaaruhu qolshayaal kaleeto oo ay adag tahay in la ysku fahmo ama la ysku waafaqo markii deegaanada iyo dowlada federaalkah la fiiriyo in uu soo wadota ay qaarkood khatar ku tahay federaalismkii ethobia ay sanadaha badan kusoo nabad iyo caanamaasha inuu meesha kasaari karo etobia waxay mar kaleet uxirxiratay in ay tababarato ciidamo cusub oo kala duwan kuwaas oo la sheegay inay doonayaan inay amniga wadankaasi iyo khatara kusoo fool dhamaan ay ka takalusan waxaa maanta qalinjabiyey ciidamo hor leh oo cusub ciidamadan ayaa waxaa loogu magacdaray guba gubadu waxaay tahay waa meel goob ahaa oo ku taala wadanka ethoobia gaar ahaan ee abai iyo biyo xireenka weyn halka ay ka dhisayso dowlada federaalkee wadanka ethoobia oo mashruucaas biyo xireenku ka socday ciidamo tiro badan ayaa halkaas tababar loogu soo xiray kuwaasi oo magacaasna loo bixiabat siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray laakin ra-isal wasaaraha wadanka ethobia iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militarigaee wadankaasi ethobia burhanu julla waxa ay sheegeen markii ay goobtaasi ka hadlayeen inay wadaan dhismaha cudud ciidan oo xoogan si dalka madaxbanaanidiisa loo difaaco loona ilaaliyo mar kaleeto ayayba sii sheegayaan inay cudud ciidan ay wadaan taasi oo noqon doonta r-sul wasaaraha wadanka ethoobia habi axmed cali khudbadiisa ma uusan si gaara ugu eegin waxyaabaha hadda la hadalhayo waxaadna moodaa inuu keliya diirada saaraya muhiimada ciidamadaas iyo sidii loo sii anba qaadi lahaa dowlada federaalk wadanka ethoobia isbedelada ay wado iyo ciidamadan kala duwan waa kuwa la doonayo in lagu bedelo ciidamada deegaanada waxaana jira qaar kamid a ciidamadii dhowaan tababarada loo sameeyey oo intii xerooyin kala duwan lagu guray qaarna la doonayo hadda in milatariga lagu daro kuwo kaleetana tababaro sbeshal ama gooni ah oo heer saraa la siiyo ee loo xilsaari doono shaqooyin gaara oo ay kamid tahay ilaalinta xukuumadda iyo sidii xisbiga b b danihiisa siyaasadeed ee la xiriira wadanka ethoobiya iyo dibaddaba ay u difaaci lahaayeen ayna howlgeli doonaan ciidamadaasi muddooyinka soo socda goobo kala duwana laga howlgelin doono ciidamadan waxay qeyb ka noqon doonaan kuwa bedeli doona deegaanada maadaama ay ku tala gashantahay dowlada federaal wadanka ethoobia inay isbedel balaaran kusameysa ciidamada gaarka ee deegaanada waxa la doonayo ama meesha laga rabo ayaa waxa uuyaay in la helo ciidamo tira badan oo dheeraada sidoo kaleeto ciidamadan kaleeto ee deegaanada laftooda tababar ayay heli doonaan qaarkood waxaana lagu dari doonaa milatariga booliis federaal iyo booliska caadiga sida dowladuba ay sheegtay iskusoo wadaduuduube waxaadu moodaa abii axmed inuu qorshayaal kala duwan oo waaweyn ka maagan yahay gudaha waddanka ethoobia arrimahaasna hadda ma jirto cid gacanta ka qabanaysa cidda keliya ah ee hadlaysa ee leh arrimahaas yaan la samaynin waa nimanka la yidhaahdo deegaanka amxarada iyagana cidbedheg jalaq u siin mayso sababtuna waxa ay tahay in uusan abiy axmed hadda wax dana u ku fushanayo iyaga jirin uuna kusoo dangaaray xilligii dagaalkii waqooyig uu socday haddii ay amxaara kaelahayd abiy axmed caqabad bay ku noqon lahayd laakiin markaas iyada ah waa uu xujeeyey xeelado kala duwanna waa uu isticmaalay haddana waxa uu doonayaa in uu dhammaan arimahaas uu kaga soo baxay uu mar kaleeto iyagii ku sameeya waana mida hadda ay ka cabanayaan eeay ndiidan yihiin